حقيقه واحد بدن انا ما كان waxaan rabaa inaan la hadlo nin liiraada Captain Ayub. Captain Ayub waxaan ka daawaday YouTube ka halan la gaarsiiyo clipka waxaan codsanayaa Captain Ayub in la gaarsiiyo jijala qoon umilid kulli waxaan filaa shidaal aan baa lagu soo shubo liira noolahaad noohaad lama aha wax ka qusay hiiran ama ka galay ayaa horta jirin 2000 iyo abafki waxaan ka soo bilaawnay dagaal qurac jooma meel ka fog intaas oo ragga noogu dhimatay waxaan xasuustaa laba wiil maana lagu quracay Cade labadaba aad baan u xasuustaa ninka saddexaad oo ka soo fakadin wuxuu ahaa ninkii la oranayay muxuu ahaa ii sheeg magaciisi Faarax Faarxatani Faarax magacno casoo lahaa jajalana la yiraahdaa qaabka shabaab la iskaga celiyana Soomaali dadka barnay waa anaga xilligaas waxyaabaha aan hoos inoo dhig waxaa weeyaan ma kacsaneen in social media Soomaalida aanu isticmaalaynin baladweynana saddex qolo oo tun weyn waa cidda haddaad u hadasho xawaadlaha ah iyo jajaale iyo qaal jecel meeshaan ka degnana waana la yaqaanaa baladweynaha haddaad ka lugayso ilaa ceel birda jajaalaa dega qoriga a wata ama kabta a watana cid kaa siibayso ku baaraysa xitaa malaha waa amni beentay miya maantinoo la yidhaahdo sharaanshuuraa degan adeer waan ka xumaa weliba mas-uuliyiintu way bidiideen inaan kuu jawaabay anaa kuu jawaabay Captain Ayub oo jajaalaana la yidhaahdaa khaasatan gundhabaan ka soo joodnaa baladweyne waxaan ka nahay iyo waxaan ka ahaan doonana waan garanaynaa wadada aan marnay tii aan soo marnayna waa naqaanaa haddaad rabti inaad ogaato jajaala halganka uu soo maray bal social media dib u baare Westland State ku qor xilliga lasoo aasaasay.